roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo kimikaala bay badda geliyaan oo nooluhu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, baddana waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, ilaahay muxuu yidhi, wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, cirkaasay jirtaaba ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yabohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mid ah oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaaista ay leeyihin noolaha kaloo dhammi male, kimikalska kaloo dhammi male. Walidaalik biyuhu markay 4 digrii gaadhaan baa densitygoodu ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaaday ku nool yihiin. Wa ilaa hadday 0 digrii markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeyaa, hoosna biyaha sabeeya. Haddii biyuhu ay lamid noqon lahayn materiyalka kale markay sii qaboobaan, ba densitygu culaysku sii badan lahaa, oo biyuhu ay hoos barafku hoosta mara noolaho dhamo dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay, badda waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qudhmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixda ay tahay leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyay iyo waxaynu ku guraynay iyo waxo dhan urtooda bedeli lahaa. Wa ilaa dunida oo dhamma ur bay u dhiman lahayd. Hadday biyaha baddu macaan yihiin, waxaynu isleenahay hadday baddu inoo macaanaato mala biyaad ka dhergi lahayd baad isleedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida ilaahay u dhigay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdeen ilaa 100 digrii buu temperaturekiisu kala sarreeyaa. Marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polkiisa, haddaanay sidaa ahaan lahayn bay leeyihin noloshi ma jirtee. Wax kastoo innaga aynu isleenay malaa sida kalaa ku fiicnaan lahaa. Scientifically waxay leeyihin hadday sida kale ahaan lahayd noloshu ma jirteen. Taa macnaheedu ayuha alikhwa waxa weeyaan, dunida tan aynu ku noolahay wa halkaa uu ninka saynis yahanka ka leeyahay waa tailor made for man beauty, waa bahal loo dawaariyey bini aadamka loo dawaariyey. Wa ilaa intan oo dhammi inay sudfa ku dhacdo, koochaanis ay ku dhacdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waanaynu shalay soo tilmaamnay waxa laaliya waxay sheegayeen koochaaniskoo dhammi inaan waxba ka jirin. فلما الدليل وحا عن شاغي مدوى قضية التسخير أما من مبدأ أنثروبيك وأه بن آدم كان لش سين وحا لوغو تلقري إن كون كان عد مصممة وسي تخطيط سو كو تلقى شيء نلش أسين أي كتشري كرتو أي شرته كالبادنا وحوين أنه فاين تون إلي هاي ميل كستهل كي سارنت هدي إن يردن لوغا دغاتيو بلا صور ماين سدن كو دغاغبا إنا نلش وشريني. Dalilka saddexaad ee aan tilmaamayno, daliil kastaaba saacad u qaadan lahaa haddii la sharxayo, waa daliilu lijaad aw ilxuduus, waa daliilkay falaasafadii horena daliishan jirtay. Iftiinka cadceedda ilaahay subxaana wa tacaala energigu inaga siiyaa noolahoo dhammi ku noolyihi, waayo haddaan energigeeda lahaynin dunida wax chemical reaction oo ka dhici lahaaba ma jiro. Caleenta yare geedka ku taalla waa warshadda ugu weyn ee dunida ku dul taalla, uguna qayliya buuq yar. Soo moogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya, waxa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo wuxoo dhan caleen baa soo saarta, waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nool oo dhan baa daaqa, waxaan noolna way isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkan aynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saarta waa caleentaa yar, iyana photosynthesis yar oo ay cadceedda inooga qabato ayay farsamadoo dhan ku samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay, inta gaama raysiya waxaa raysa violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmosfeeriga laynagaga celiyey, spectrumka atmosfeeriska lightka soo dhaafa intuu yahay waa inta nolosha ay u baahan tahay. 7 colors iskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa badda markuu ku dhaco iftiinkaas,
مثلا عصانك سبكترم كم بضة مركب بيها نلقو كده عصانك سيدات يتوان متر بو كده ماذا دان من سلواتن متر هداد بضة قوستون نبركو كده عدي قاقار كميسي ويوح عصان لأي دهبك مجره يلاقو مركب بغل متر قادابو دمانا يا غرين كي يبلوغ وحي دمادان محي لابا بغل يافرتن متر وايو يقوى كوا فوتن سسن سسك سيدة سيدر تبضو ايو بحضو نولاها بدة كجره سيود جيت كيسو بحكره إلهي سبحانه وتعالى نللك كلورن ماشى سكال غر يبي لكن غرين كي بلوغو فوتوسنسيسكا وحي ككريان ديرتو عندا كسميانا إلهي وسيد داي إلهي اي كغاد سلاوا بقول يا فرتن متر روب كايرك كسو دايا بيها إلهي وحو كدغاي ديزولف وح وح كستابا كوميل مكران انت وغبدان انت وغبدان من رلسك وحي كوميل مان وبيها